السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بركة الشهر وشكال دنس سودة أصحاب تغالية إن شاء الله عشر كان نقدم بي أو يسمها كنا وجاست جيم على هنا وكنش ما وشاكي شاك كم إذا شرح يسا كدب أصحاب تلاوي دين يسا كي شرحي لاي كان وقال يتو هدا اكسامبل شتلا سميني مركي يسمها أنا هدا سمي إن سميني نام هنا عشاد دكي كلمة لاري كولا نعلم في عائلة ميسي تاني تعلم منا عن استعمال الكلمين كان دان فاميل كينا عن برن فاميل غاشرة حيسا سيدا أنه يبابا عابي كيس كارديش ولا شادا كاير إركي كارديش ولا لكا كاير عابي ولا لكا كاوين عام جا عدير داي وعابتي عابتي كان هو يلدشتي تيسي هبرير تهو يلدلتي حالا ايدو عبال دلتي بابا أني أي عبرشي anne anne ayo hooyadashe iyo dadde oo hawwe marka intaas mid aan ku sheegaysaa oo ku sheekeynaysaa ismahaaga marka aan xoogaa soo qoray aan yara hadda qoray marka ayn ailem aan ewan ka dhiga because wuxu ku saabsan yahay family ka my family ailem wa my family so maxaan lahay bini maadan maryam magaceega maryam aan lahaa binin babaw aabaheega ish adam waa ganacsade unun bir shirkad tifar asagu wuxuu leeyahay shirkad anem hooyadeeda doktor waa dhaqtar faya biyug bir hastaaneede jalashiyo waxay ka shaqeysaa isbitaal weyn biyug waaweyn bir hastaaneede jalashiyo waxay ka shaqeysaa isbitaal weyn binim yedi kardeshin far aniga waxaan leeyahay 7 walaalo uj kardeshin 3 walaalahayga ah university gidiyolar waxay aadaan jaamacadda uj kardeshim 3 walaalana oo kula gidiyolar waxay aadaan iskuulka macna just wa imagination waska soo qoray waxay ku saabsan maaha en birtanasi hal habo group kan kamida tip faculty sinde oo ku yar wuxuu aqristaa en tip waxa la dhaha medicine marka tip wa medicine so wuxuu aqristaa medicine marka birtanasi hal habo tip faculty sinde okuyor wuxuu aqrista en medicine ka qaybta faculty medicine ka faya chok chalishkan aad ayuu dadaala iki taane laba habana iktisaad faculty sinde okuyor waxay aqristaan en iktisaad faculty wa economic bana iktisaad faculty sinde economic aqristaan binim abim yok aniga walaal iga weyn ma lihiin wiil macna abi so abi oo hay abim walaalkii wuu noqonaa suma so binim abim yok ani walaalkii iga weyn malihi binim iki am jam far waxa leeyahay laba adeer binim iki am jam far laba adeer ayaa ii joogto onlar efli ayagu waa dad marriage ah oo xaaslayaal ah faya jujuglari far waxayna leeyihin caruur ben faya kardishlarim aniga walaalahayga birbirmisi joksevirus aad ayaan isku jecelnaa faya jok enenirus waan wada bashaalnaa minaa waa entertainment aan sameynaa waa wada ciyaarnaa wada dhiinaa xartaa samayn kartaa soo habaryar iyo eediya darto ku dari kartaa sheekaasi u leeraato ana inta soo kusoo koobay laakiin ku dari kartaa inta soo habaryar aan leeyahay habaryarteyda waxaas inta soo ilmay leedahay isjaamac waxay aqristaan iskuul jaamacad way yaryarihiin way iga waaweyihiin awoo waa leeyahay hooyo waa leeyahay micnaha ayaa barashaya waxaa dhan waa sheegi kartaa marka waa familigaada ka shakeynaysaa marka insha allah hub inaa fahantay marka sheekasa soo kala soo qoray insha allah soo trygraya qaybtaana sharaxeena oo ah binim duniyan an adduunkayga my wal camal arka dashlarim marka sheekeynaysaa saaxiibadaada arka dashlarim saaxiibadeyda turkiye marka waa qaadana kuwaan wuxuu ku saabsan yihiin dhalashada nationalityga cashir grammarkan kore ku qaadana nationalityga iyo luuqadda iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo wadanka soo turkiye waa wadankii turk waa dadkii nationalitygii turkijena waa luuqadii soo anadili waxaa la dhahaa luuqadaada madatang ama luuqadaada hooyo ayaa waxaa la dhahaa anadili yabaanjidilna waa luuqad ajnabiya foreign language ka maxaa la dhahaa yabaanjidil foreign language anadili waa madatang ama luuqadaada hooyo soo marka waa su-aalay wadankeedu dhalatay wadankaas aan u dhashtay luuqada oo luuqadaada hooyo waa maxay waa sheegaysaa ma taqaana luuqad ajnabiya meeqaa taqaanaa
saaxiibadaada waddankay kasoo jeedaan luuqadday ku hadlaan maksisku ay ku saabsan tahay. Marka neerlisinis waddankeedu dhalatay, neerlisinis where you from waddankay kasoo jeeda, neerlisinis maxaanaysa turkum waxaan ahay turki, turkiye liim waxaan ahay turki, labadaa dhigi karta. Marka turkum iyo turkiye liim waa dhigi karta, because muxuu ahay turkiye, maxaanaysa turkiye turkiye liim waa dhigi karta. Turku oo ah nationalitydiin maadaama adiga aad sheegaysid turkum maanaysa, so waxaan ahay turki. Somali liim waa dhigi karta, waxaan ahay somali. Ana dilinisne maadatangada ama luuqadaada hooyo waa maxay, waa tee ana dilinisne turkiche. Was qofka waa turki, muxuu ku hala turkiche. Haduu dhihi lahay somali liim, inta maxay noqon lahayd somali je, ina somali ku hala. Marka muxuu ku hala qofkan turkiche, because waa asaab turkiya. Hangi yabaanji dilare biliyorsanas, luuqadahe ama luuqade ajnabi ah aad taqaanaa. Hangi yabaanji dilare biliyorsanas, yabaanji dil ama luuqad ajnabi ah aad taqaanaa waa kuwe. Marka muxuu dhahay english je luuqada ingiriiska, fair rus je biliyorum waxaan aqaanaa luuqada ingiriiska iyo luuqada rashiyanka ama ruushka. Maxaa ladhaha kadib arkadashin nerele, saaxiibadaada ama saaxiibkaada arkadashin nerele waddanka u dhashtay. Maxaa ladhaha arkadashim saaxiibkayga ama saaxiibkayga. Chinli waa waddanka wuxuu kasoo jeedaa china, chinli china ayuu kasoo jeedaa. So arkadashin nerele saaxiibkaada waa waddanka kasoo jeedaa, waddanka u dhashtay. Arkadashim saaxiibkayga chinli wuxuu u dhashtay waddanka china, he's from china. Arkadashin hangi dili kunushiyor saaxiibkaada luuqaday ku hadla, arkadashin saaxiibkaaga hangi dili kunushiyor luuqaday ayuu ku hadlaa, oo asaga chinche kunushiyor wuxuu ku hadlaa chin luuqada chinaisku ku hadlaa. Bas chinli oo ahay chinche maxay noqonaysaa luuqadii, so oo asaga chinche kunushiyor wuxuu ku hadlaa luuqada chinaiska. So saas ay ku saabsan tahay qaybtan. Hasilib jalishma ashadagi rasimlar ba kale maan fiirina sawradan arkadashlig turlarina yasalib nooc ayin saaxiibadan qoreyna. Marka way hadlayaan then number one miya inta number two miya, sasaa gelinaysaa micna. So f arkadashi qofka, f arkadashi waxaa la dhahaa qofka aad guriga wadaagtiin, saaxiibo waxaa jiraan guriga isla kiraysateen, so waa f arkadashkaada guriga saaxiibtiin. So f arkadash, f arkadashkee noqon karaan labadan miya isla shaqaynayaan, labadan miya marka labadan xafiise joonse u jigtiya guri jooga, labadaana guri joogta, tana waaba keligeed. So lambarka labaad muxuu yahay f arkadash, so lambarka bisaa qoreyna number 2. Number 2. Ish arkadashi saaxiibka shaqada aad wadaagtiin, ish arkadashi saaxiibka shaqada. So yaa shaqeynaya intan tan waa keligeed, kuwan fasal ay ku jiraan, kuwa waa iska taagiin, so labadaana ahayhin ish arkadashi. Marka waa number 1 ish arkadashi, ish arkadashi saaxiibka aad shaqada wadaagtiin. So hadii lagu qofkan waa kuma ish arkadashim waa saaxiibkay shaqada. Sanif arkadashim saaxiibkayga oo isku fasalka nahay, ef arkadashim saaxiibkayga aad isku guriga nahay. So waa sidaas. Maktub arkadashi saaxiibka aad warqada isku dirtaan. So inta ayaan warqad qoraya waa 5 somaha gabadhaana warqad qoreyso waa maktub arkadashi. Markay maktub waa warqada la qoro, maktub arkadashi. So waa 5. So waa 5 aan ka wadaa. So waa 5. Sanif arkadashina waa saaxiibka fasalka, sanif arkadashi saaxiibka classmate ka tihin. So waa 4 somaha. Sanif arkadashi, sanif arkadashi. Then chuchuluk arkadashi saaxiibkaada oo ilmanimada. Chuchuk waa ilmo, marka chuchuluk, chuchukluk waa saaxiibka oo ilmanimadiina. So chuchukluk arkadashi saaxiibkaada oo ilmanimada, marka yaa ilmo ah kuwan saaxiibkaada oo caruurnimada. Because waxaa jira qof oo marka ilmaha aheedeen asxaab aheedeen, so qofkaas maxaa la dhahaa chuchukluk arkadashi. So saaxiibada halkan oo gudubna qaybtan, qaybtan ukumaha waa qaybta akhriska imaaneyna.
saaxiibay ku saabsan yihiin. Bini musanifin fasalkayga, bini musanifin fasalkayga uga hadlaya markan oo kale, qofaas fasalkiisa uga hadlaya. Marka muxuu dhahaya bini maadin anar, magaceyga waxaa la dhahaa anar. Been aniga Kazakhstan liyim, waxaan u dhashtay wadanka Kazakhstan oo dhashtay Kazakhstan liyim, waxaan u dhashtay Kazakhstan. Binim babam ish adam, aabihi waa ganacsade. Unun bir shirkad tifaarasi wuxuu leeyahay kambeni ama shirkad. Anem hooyadeeda efhanim waa guri joogto oo ayada chalish miyor ma shaqayso. Binim iki kis kardeshim faar, waxaan leeyahay laba gabdhood oo yaryar, kardeshlaalim walaalaheyga. Kardeshlaalinda university gidiyoolar waxay aadaan jaamacad. Ikisi de labadooda xuquuq fakulti sinde u ku yoolaan. Xuquuq waxaa la dhahaa xuquuqda waa xuquuqda micna, soo xuquuq waa lowga ama sharciga bartaan. Soo ikisi de xuquuq fakulti sinde u ku yoolaan waxay akhristaan sharciga fakultiga oo sharciga. Been aniga Istanbul University se din markeesi Turkice oraniyum. Waxaan wax ka bartaa jaamacadda Istanbul qaybteeda luuqadda din markeesi Turkice oraniyum ayaa aftur ka bartaa. Been aniga Kazakhcha, waxaan ku hadlaa luuqadda oo Kazakhcha ga maadaama Kazakhcha liyum aan ahay. Ruushka, luuqadda ruushka, fair Englishka biliyurum. Aniga waxaan ku hadlaa Kazakhcha, ruushka, fair Englishka biliyurum. Waxaan aqaanaa luuqadda ruushka, Kazakhcha iyo Ingiriiska. Sanifinda fasalkayga, jasadli ulkilaardan arkadashlaarin faar. Waxaa joogan saaxiibo badan oo wadamo badan kala gudisan ka imaadaan. So, jasadli difference faar. Jasadli ulkilaardan arkadashlaarin faar. Saaxiibo waxaan leeyahay wadamo kala gedisan kasoo jeeda ama ka imaaday. Binim aniga NE arkadash laarim, saaxiibadeyda igu fiican ama igu dhow NE arkadash laarim. Saaxiibadeyda igu fiican Milena, waxaa la dhahaa Milena, Olga, Faye Hassan, saddexan saaxiib. Waaw, sawirka sidaa uga jeeda meelaha saddex saaxiiba maxay yihiin NE arkadash laarim. Micnaha saaxiibadeyda igu fiican Milena, qofka looga bilaabo marka. On 6 session daa wuxuu jiraa 15 oo asaga Arfut, wuxuu u dhashtay wadanka Arfut la dhaho. Milena qofka la dhahayo Arfutcha fe Englishcha biliyar, wuxuu yaqaanaa luuqadda Arfut iyo English. Unun babasi asaga aabihiisa fe Anasi iyo hooyadiisa Oredman waa macalimiin. Unun kardeshiyog asaga walaala ma laha. Soo saaxiibkiisa uga hadlaya Olga soo hara marka. Olga on the question da wuxuu jiraa 19 fair Russian waana Russian. Olga English je bilmiyor, ma yaqaan Ingiriiska. Peace anaga Olga ile bazen Turkish bazen de Russia konuşuyoruz. Olga mararka qaar anaga waxa kula hadalnaa bazen Turkish bazen de Russia konuşuyor. Waxaan kula hadalnaa af Turki marna Russian ila English ma yaqaan. Onun baba siyaasaga bihiisa police wa police. Annesi hooyadiisana hemshire waa kalkaaliso, hemshire waa kalkaaliso. Olganin Birkis Kardeshi faar, wuxuu leeyahay hal gabar oo ka yar. Oda ayadana Istanbul ayay ku nooshahay, ayadana Istanbul ay joogtaa. Oo Marmara University sinde oranjiin, ayada waxay arday ka taa jaamacadda Marmara University la dhaho. Xasan soo haray marka labadaa kashakeena somaha Olga iyo waxaan kashakeenay iyo Milana. Maxsoor Xasan yenmi biil yashinda wuxuu jira 21 faya Misirli, wuxuuna ka soo jeeda wadanka Masar ama Masaarida Egypt. Xasan Arabja faya Englishja biliyor, wuxuu yaqaanaa af Carabiga iyo Ingiriiska. Unun babasi asaga abiisa muhandis waa injineer. Anasi hooyadiisana Arabja Oretmani waa macalinka af Carabiga dhiga. Unun iki aabi faar, asaga wuxuu leeyahay laba wiilo ka waaweyna walaalihiisa ah. Aabi waa walaal ka weyn. Peace anaka berber chok eleniyurus, aad ayaan peace anaka berber si wada jira ayaan chok eleniyurus ayaan aad u wada baashaana u wada ciyaarnaa. Dasdan sonra darsiga ka bacdi Istanbul gisiyurus, waxaan ku dalxiisnaa magaalada Istanbul. Magaalada Istanbul Kalabalik waa magaalo aad jaam u ah. Kalabalik waa jaam ama laakiin jog gusel bir shahir ama waa magaalo qurxin. Laakiin waa magaalo qurxin, waa magaalo chama
لكن ومجال قرحون أما ولكن so I hope إنها فهمتين أيام كدي محل هذا شقينا يا سؤال هن هن كشقينا أنا أوش كدي أنا صو فيرسنا أنا صو أقرن بسابسن so محل هذا ميتة جوره شكد من كيلو فيريو أشد دقي جملة لاري دورو هدي تهاي دا عن قرينا يعني ليش هدي أي قلت هنا يا عن قرينا so أقرن أنا وحي سحة يوحي رونا so أنر Olga ile Ruska konuşuyor. Anar iyi Olga ve heko halan lokata Ruska. Masaha. So safirin ana Olga muhuk halay. Olga muhuk hala Rus ve Ruskan. İngilizce bilmiyor mu yakana İngiliz mi yakano? So muhuk hala af Rusyan. So vasahkan ve doğru. Doğru Ankara'na vasah. Doğru ve de. Milana Olga ile İngilizce konuşuyor. Milana iyi Olga maxay ku wada hadlaa Ingiriis? Olga Ingiriis ma baa aqoonso ma inta ma ku qoray. Waxaan dhahay Olga in Russia li Russia oo dalatay Olga Ingiriisce bilmiyor ma yaqaan English ma yaqaan. Ama ma taqaan wiil ka ruuxo yaa ma garanayn ma taqaan. So ma ku hadasho af Ingiriis. So waa English kan somaha. Milana Olga Milana English oo yaqaan ama Olga English ma taqaan Russian ku hadasho. So waku dhahay marna English ama ku xamarna waxaan kula hadnaa Russian barna af Turkiga so wa yan lisha maaha yan lisha qoreyna inshaallah yan lisha waxa soo haray uuj lamka saddexaad anarin kardishlari orange anar qof kala dhahay kardishlari orange walaalaheeda waa arday marka anar aan soo arkayna walaalo ma leedo horta Melana soo qofka aan sax walaalaha lahayn waxay ahayd Milana walaal ma lahayn so sumidan kale way leed walaal waa sax marka waa dooro anar kardishlari orange waa arday because waa taliganeysay in marmara university so waa dooro dooro waa sax micna hasan turkiche oraniyor hasan wuxuu bartaa af turkiga hasan wuxuu baranayaa Hassan wa kanaha Misir la Hassan Arabja Englishja biliyor onun babası mühendis Arabja annesinin hayat Arabja öğretmeni onun kabe bar ma bana loo sheegin ba Hassan wuxuu barta miya ma bana loo sheegin oo maleena ama ama af Turki ya baranaya horta way qofka af Turkiga baranaya qofku aha qofka af Turkiga baranaya qofkan ayuu ahaa anaro Anara af Turkiga baranaysay. So, English. Af Milana na maxay baranaysay. Maana loo sheegin. So, qiyaas ahaan, madab ay marna af Turki iskula hadlayeen. Marna ay maxayto wuxuu bartaa af Turkiga marka Hassan. Af Turki u dhigtaa. goos af turki ku wada hadlaan aad af turki uma yaqaanaan so kan waa dooro dooron ka wada macnaa daa qantan hadaan qorno askar calmaqa en genj milana qofka u yar en genj qofka ugu yar waa milana marka daadada fiirinayna xasan laatini ku jira 19 maxaa jirta olga ha milana maxay jirtaa 18 so waa dooro ayadana dooro waa sax engage qofku ugu yar marka waa inaa xisaabti kor ka taqaana ama aa ku laabataa soo fiirsa then kan saddexaad bu jumla lare kim soliyor in jumlooyinkan qofka dhahaya aan rabnaa tahmiim edelin
aan imagine gareyno qofka oo jumlooyinkan sheega kadib intaa ku qorayno magaciisa. Kiss kardeshim fair muxuu dhaa kiss kardeshim walaashiilaga yar fair been aniga istanbul days waxaan joognaa magaalada istanbul. Soo qofkas wuu ahaa olga ahaa ayaan jeclahay. Maxaa la olga english jabin miyol pasan jurkicheonan papase. Soo waa kara olga nin kiss kardeshi far oda istanbulda ayaan istanbul ku nosha. Soo qofkas waa olga. Olga marka gaab saan qoraya insha allah hubina ay fahmi doontiin. Sorry. Gaan kasoo qaadanaya waa olga. Wey sorry olga, olga waan qaldi. Waan tiraya. Waan kasii daraya. Marka olga oo waan kasoo qaadanaya. Oo ka bilaabanaysa olga. Then qofka labaad muxuu laa binim aan name ish ishe gidmiyor. Aniga hooyadeeda shaqo ma aada ishe gidmiyor. Qofka hooyada shaqeynayn qofku u ahaa marka. Qofka hooyada shaqeynayn binim aadam anar magaceegu waa anar. Binim ish aadami. Ha aan name ef hanimi oo chalishmiyor. So qofkaas waa anar. Anar. So anar aan qorayna marka bis. Anar waa qofka. Anar. Macnaha anar waxaan kasoo qaatay aaday fahma. Qofka waa qofkan anar. Aan kasoo qaatay wuxuu ka bilaabanaa qof kasta saa waqti ku dhumin. Qofka saddexaad muxuu dhahay aan neem hooyadeed haastaana dejalasho waxay ka shaqaysaa isbitaalka. Qofku waa qof hooyadeed isbitaalka ka shaqaynaysa. Qofka labaad Milana. English. Anna si oret man hooyadiis waa kan waa hooyadiis kan waa macalimad. Soo kana imaanaynaa marka olga. Olga anna sin hemshire. Hooyadiisa waa kalkaalisa. Soo qofkan waa olga. Olga hooyadiisa waxay ka shaqaysaa maadaama hemshire tahay haastaane. Soo olga. Olga. Kardeshlerim walaalahayga. Bendan Biuk. Way iga waaweyn. Kardeshlerim. Bendan Biuk. Aniga walaalahayga way iga waaweyn. Soo qofku waa qofka walaaliska waaweyn. Xasan walaal horta ma lahay. Xasan haay ki abi far. Laba ka waaweyn olaa. Soo qofkan waa Xasan. Maadaama abi ayhiin. Marka waa inaa shakada fahamtay xog sabsanta haddii kaleeto qofka weyn oo qofka yar ma fahmays. Shakada micnaha waxay waa si dadban dadban ay ku weydiinaya. Binim Ailem, aniga familkayga Tehran dayash yar waxay ku nool yihiin magaalada Tehran. Qofbaa qofku ahaa Tehran. Milana Afrunba English Jeonu Babasi Anuswarno Onon Kardesh Yok. Ais familkayda ku nool yihiin lama sheegin qofkan sumaha. So, intaa imaanaynaa soo qofka oo wadanka marka maadaama wadanka ka qiyaas qaadanayna Tahraan qofka ay ku nool waa qofkan oo maxaato waa qofkan umaleynaa afruut wadanka la dhahay Tahraan asaga caasimadiisa tahay soo maxay noqonaysaa Milana. Milana maya kasoo qaadanayna. Sorry, ma wareersan u qoray. Milana ka wadaa micna. Milana. Soo dooda imaane ashaada ki surulaar jawaab layna maan ka jawaabina su'aalahaan. Hadana su'aalaha ka jawaabina isla sheekadii wiil ku jirnaa. Ilaa halkaan waa isla sheekadii. Soo anarin en yakin arkadaşlarin nerele ve hangi dil konuşuyorlar. Anar qofka la dhahay la saaxiibadeeda ugu dhow wadankay ka soo jeedaan fe hangidin konoshiyolar luqadaysa ku hadlaan marka maxay ka soo kala jeedaan somaha waa ina wadankooda Xasan wuxuu ka soo jeedaa Masarli fe wuxuu ku hadlaa hangidin lare konosho wuxuuna ku hadlaa Carabjo ku hadlaa fe English jo yaqaana
انت صباح قارن عندنا حسن مصرلي انت لوقا دا وهلا عاصو هري اولغا روشيالي ان روشيا كونشيور روشيا في تركيتشي ان كانكلا يوها ميلانا افروبتشا افروبالي اهد دان افروبتشا في انجلشي بليور سو كوانا قرينا ان شاء الله. سلام بركة كوات حكا بلعبنا إن وضن كيكا سوجيدان لقدسكو هلا حكا بلعبنا حسن حسن حكا سوجيدا مصر لي مصر سوري مصر لي فيا عربجا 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 فيا انجليش تشي بليور عم كونشيور انجليش انجليش تشي بليور كونشيور كونشيور قف كالاغات يوها قف كالاغات يوها اولغا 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 ودنكي ودلات Olga waxay u dhalatay Ruushiya li waxay ku hadlaysay Ruushiya waxay ku hadlaysaa Ruushiya li Ruushiya li waa Ruushiya kulishiyo Ruscha Ruscha conosciur Ha soo haray qofka ku xiga yu aha Milana Milana wadanka u dhalatay wadanka Milana Let's check what the code of the Milana Afrup Afrupeurata and Arnafut out of the fair Arnafutcha Conisure. So, سؤاش اللبات تداك جوابي سؤاش صدحات سؤاش اللبات اكبر سؤاش كوالا دمينا بس محان الويدي هي مصاحي بدي دا وضا كيكا سو جيدان محان لهي وضا كيكا سو جيدان هي اللوقة دي كوهالات لبات انار في اركادش اللاري اسطنبول دا نايا بيولار اسطنبول محيك السمايان الله اسطنبول دا نايا بيولار محيك سمينا اسطنبول وحكا عقرصت السوم عرضيكيه ورانيو لاران نحن انلار ستان بول ستان بول دا اوكيو لار dan hana la weydiiyey number 3 card sorry anar fiya card arka dashlare darsi dan son raneya biolar darsi ka dibac 10 ka baad bixay sameeyaan marka intana ku sheegay waxa la hadlay bis berber çok eğleniyoruz darsi dan sonra istanbul'u geziyoruz istanbul sonra darsi dan sonra istanbul'u geziyorlar
so dersten sonra İstanbul'u geziyorlar. Gezmek yani endalhis geziyorlar. So vademe kaptan vademene kaptan mırka sorry kaptan mırka vakana vademene kaptan arte kaptan mhana da veydina ya aşağıdaki bu asla şakadi veri aşağıdaki boşluklar metta göre tamamlayalım. Anaga u fiirinayna meelahan banaan sheekada anagu ku fiirinayna aan buuxino fee orneg deki gebi jumlalare kuraleno aan u samayna si jumlooyinkii aan soo arkayna like hadda qaybaa naloo qoray isim waa qofka magaciisi ulke wadankiisa millaad millaad waxnaha millaad waa nationalityga ama wadanku kasoo jeeda dilna waa luqada hadda qofkooda waa naloo wada qoray anaar maxaa la dhahay kazakhstan ee u dhalatay kazakhscha ku hadashaa milana aynu wadankiina looma sheegin arna fuuda u dhalataa la dhahay wadanki lama qorin then luuqadana mana loo sheegay anakaan arkaraa marka maxay ku hadlaysay milana milana waa tan ahaa marka arna fuuda u dhalatay arna fuudcha aynu ku hadashaa so meeshan waxaan arkarabaa sida wadanka kalena aa qorno arna fuudcha arna fuudluk aan arkarabaa arna fuudluk inaa qorno waa wadankii marka halkaana ku qoraya hoosaa socdeen insha allah arna arna fuud luk waa wadankii waxaan arkaraa luuqadii ee ku hadlaysay arna fuud arna fuudja ay ku hadashaa marka labahaas taas waa ka jawaabnay maxaa soo haray tan milana waan ka jawaabnay arna fuudja ku hadashaa olga wadankii u dhalatay rus rus iyo rusja ay ku hadashaa soomaa bicaus waa kanaha olga maxaa ladhahay rusjali rusha u dhalatay maxay ku hadashaa ingliish ma utaqaanaba rusja ay ku hadashaa rusja kulashior so rusja saas u gelinaysaa luuqada rusja so maxaan arkaraa ku wadankii rusja rusya waa wadankii luuqadiina rusja micnaha waxaa jadan laba jaa loo isticmaalaa luuqada markaa isticmaalaysid jadan waa la isticmaalaa jadan waa la isticmaalaa goormee la isticmaalaa marka jadan aan jirtina marka jadan waxaa la isticmaalaa markii xarafka ay u dambeyso markay u dambeyso tee see shee sorry shee hee pe ke iyo je marka intaan u dambeyso mid kamid a hadda intaan ay tahay sida hadda afru maxaa u dambeeya te ja isticmaalayna rusja maxaa u dambeyso se ja isticmaalayna markaas maxaa isticmaalayna jadan markii intaan ays u dambeyna waxaan isticmaalayna sidan ja ama je markaas anagoo fiirinayna shaqalka ka horeeya haddii ays intaan mid kamid a usoo u dambeyo so sas darteeda maxaa u qaadanaa maantana jadan oo qaloocan hobina ay la socoteen qaybtan labaad insha allah si fiican u sharxi doona markaan cashirkan maan tagno qaybtan luqada kadib hadda olga waan ka jawaabnay rusja iyo rusjali rusja ay ku hadashaa xasanaa soo haray xasan wadanku u dhashtay masr misr u dhashtay masraa qoreynaa wadankii dan misrli aan dhaheena wadanka misr oo kasoo jeeda carabjana waa qoreen carabja waa ku hadlaa soo waaba kanaha xasan maxaana la dhahay xasan misirli marka misirli waa dhalashadiisii masir waa wadankii carabjana waa ku hadla marka carabja haddana u qoreen carabja marka maxaana la karabaa xasan misir inaa qorno bis misir misir waa wadankii
dhalashadiisana carabna waa dhihi karnaa, dhalashadiisa carab waa dhihi karnaa, carab waa carab samaha, hadiikana waxaan dhihi karnaa misirli, misir misir waa dhihi karnaa, laakiin hadda carab aan iska dhihin carab, haddaba asal ahaan carab yah, carab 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 jana uu kuhadlaa. Marka waa kaas ahaa qaybtaana, marka noo dhiman weli ma weli sheekada ka shaqaynaynaa, maanta dhan sheekada unbaa ku jirnaa, haba waxbaa lagaa weydiinaya. Qaybtaana imaana Anars Kazakhstanli waxay u dhalatay wadan Kazakhstan oo Kazakhs, ayada waa Kazakhs oo Kazakhscha ku nisheer, waxayna ku hadashaa wadan, waxayna ku hadashaa luuqada Kazakhscha ay ku hadashaa. So intaa qorayna aan Milaanana waxaan dhahaynaa Milaano waa wadan hebel u dhalatay, waxayna ku hadashaa luuqadaas. Intuus baan arki karaa Milaana wey, Milaana afruut aan dhahaynaa oo afruutcha kunushiyur masala laaka halkaan oqoleeto. Soo waa qorayna insha allah Milaana ka bilaabayna. Milaana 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 maxaan ka bilaabaynaa marka afrubluk wadankan ka qorayna Kazakhstan li andaan ismaha Arnafut Luglu ay u dhalatay ayada wadanka Arnafut Luglu, waa qorna waqti Arnafut Luglu oo marka ayada maxaan dhahaynaa waa Arnafut oo dhalatay dan maxaan dhahaynaa oo Arnafut oo Arnafut waxa u dhalatay wadanka Arnafut. Kadib maxaan u dhimanaa hadana Arnafutcha inay ku hadasho oo Arnafutcha kunushiyor, kunushiyor. Qofka labaad yuu ahaa, qolka labaad Olga ayuu ahaa, Olga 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 wadankee u dhalatay? Ruushiya u dhalatay. Soo maxaan dhahaynaa Ruush, Olga Ruushiya, Ruushiya. Kadib hadana maxaan qoreynaa oo Ruush, ayada waxay u dhalatay Ruush oo Ruush, then oo Ruushcha kunushiyor, oo Ruushcha kunushiyor, kunushiyor oo Ruushcha kunushiyor. So waxaa haray Xasan, Xasan wadanku u dhashtay Xasan waa soo arana sumahan Misir, Misir u dhashtay oo Carab, asagu waa Carab, oo Carab asagu waa carab, oo asaga carabcha kunushiyor, carab oo asaga carabcha kunushiyor. Marka waa intaas ka jawaabnay, marka waa sidaan waxaan umaleynaa inaa fahanteen qaybtaan ugu dambeyso. Hadsaana ku dhameynay marka sidaas waxaad access uga baxan, waxaana la weydiinaya yaa siis adinkale. Marka kan oo kale masala nambar kowaad maxaana ladhahaa siis naralisinis adinka wadankee kasoo jeediin fea hangidil kunushiyorsunus luuqadeesu ku hadashiin hangidil kunushiyorsunus. Kan labaad siis adinka sisin en yakin arkadashalarinis kimlar adinka saaxiibadeen inta kugu dhawaa kuwee, waa sida sheekadan soo arkaynay saaxiibadeed igu dhawaa hebel iyo hulaayo, hebel intaasu jiraa, hebel intaasi jirta, waa sheekad haddaan soo arna luuqadaas ku hadlaa wadankaasoo kasoo jeeda. Dan maxaana la weydiiyey sisin arkadaashalarinis narale saaxiibadiina wadankay kasoo jeedaan feya hangi dil kunushiyor
kan shiyolar luqadda ku hadan kan maxay adiga wadankee u dhalatay luqaddaas ku hadashaa sisin en yakin arka dashalarinis kimlar saaxiibadaada waa kuwe magacyada sheegaysa suma hebel hebel waxaa la saab binim en yakin arka dashalarim hebel heblaayo rasheysa maxaa la weydiin sisin arka dashalarinis saaxiibadaada nerale wadankee kasoo jeedan fayahaangi dil kuna shiyolar luqadays ku hadlaan waa hadda sheekadan aan soo arkaynay masala oo ahayd saaxiibadeeda waa sheekadan oo kala ka sheekaynaysaa hebelaa la dhahaa li milana aa la dhahaa afru oo afru milana afrucha fe englisha bilyor luuqadda ku hashaa sheegaysaa marka waa intaas soo ahoob inay fahanteen marka waa saddexa su-aal adigaa ka jawaabeysiin insha allah isku daya ka jawaaba waa saddex su-aal oo keliya qaybta kuna shumaa loogu talagalay insha allah wadamadan si fiican u baran doonaa cashir grammar aan ku si fiican ugu sharaxa way jirtaa haddana insha allah si fiican u sharxi doonaa marka hadda ma gelayno intaana kusoo gabangabayna cashirkeena waa ku mahadsantihin daawashadiina fadlan haddaa nagu cusubtaa subscribe saxaabtaada la share garay insha allah like saar hadda cashirkeeshid commentska hoos noogu soo qoray insha allah una dhiirigelin waa mahadsantihiin sidaas iyo nabadgeliyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu gurushmeed oo salaam.